بسم الله الرحمن الرحيم. معاميشينا شرفت له كو حيران شركة دالس ريال استيت ولاليال سو دوادا كو سو دوادا قعم فران كو سو دوادا قلب فران كو سو دوادا اديك فن او اذن رالي قليا هدو ولاليال سيدا نوغا براتين با وحا مانتا مركلة اذن سو قدبنينا قري ايب walaalayaal ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dabaq ah oo ah guriga hadda ee kaamirada heeso. Waa gurigaan aad u jeedaan, dabaqaan dhirarka badan leh, waa 4 biyaano, waana guri qurux badan, dhismihiisa oo cusub yahay. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha allahu tacaala ee kabogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, waxa uu ku yaallaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa uga sii yaalaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka waaweyn magaalada Muqdisho, degmooyinka qadiimka ah. Waa degmo fac weyn. Walaalayaal, Boondheere waxaa uga sii yaalaa xaafadda tabeelaha Jacaylka oo ah meel caan ka ah degmada Boondheere iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waa marka aad ka tagto isgooyska 4 jardiino ee aad aadid dhankaas iyo Manabolio xaafadaha kaa qabanayo dhankaaga midig ama qorrax u dhaca. Walaalayaal, gurigan dabaqa ah laamigaas waa uu ku dhow yahay, waxaa ka xigo laamiga ilaa 3 boos, waxa uu ka yahay booska 4aad. Waa guri maasha allah meel fiican ku yaalla, meel istaraatiiji ah la dhihi karo, waa bartamihii magaalada. Waxaa sidoo kale ku dheereen laamiga Jeneraal Daawuud oo ah laami halbowle ah oo taga ilaa iyo daljirka Dahasoon. Laamigan kale ee booska 4aad uu gurigan 4aad uu ka yahane wuxuu aadaa ilaa iyo Juba, waa laamigii suuqbacaad ka imaanaye. Marka waad dareemi kartaan siduu istaraatiiji u yahay, Wardhigley, Shibis, Yarshid, Shingani, degmooyinkaas ayay waxay u tahay Boondheere. Dhexbartan dhinacyada intaasoo degmo iyo kuwo kale ayaa kaasii xiga. Marka walaalayaal, soo dhawaada ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigan dabaqa ah ku fadhiyo, walaalayaal, cabirkiisa waa 12x12 raallahaada ama doodisho bar doodisho. Dhulka doodisho ba doodisha waa dhul 4 dhinac ka siman. Guriga dabaqaana sidaa aragtaanbo dhinacyadiisa dhan waa isla siman yihiin. Dhinacan waa 12, dhinacan kale waa 12, 4 dhinacba waa sidaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo biyaanooyinka uu ka kooban yahay ama qaab dhismeedka gurigan dabaqa ah, gurigaani waxa uu ka kooban yahay biyaanooyin haddii la dhaho 4 biyaano, 3 biyaano ee kore iyo biyaano hoose. Haddii aan ka hadlo biyaano kastaba inta ka dhisan, walaalayaal, biyaanadii ama qaybtiiba waxaa ka dhisan 2 apartment ama 2 guri. Apartment kastana uu yahay 3 qol, musqulihii, jikadii, barandadii, wixii kaloo aad qolalkii u baahnaayeen ay u dhammaystiran yihiin. Marka waa kaas guud ahaan. Marka 4 ayaa ku dhufanaya, 4 min 2 waa 8 apartment. Qolkana sidaas oo kale ayaa ugu sii dhufan kartaa. Apartment kasta waa 3 qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa oo keliya 250,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal iyo heshiis.
200 iyo konton ku kaliya marka aan dhahay qiimaha ayaa aad macquul ila ah, qaali ma aha. Haddii aad dhismaha keliya aad fiirisa ayaaba dareemi kartaa in lacagtaasi uu ku dhow yahay, haddana dhulka meesha uu ku yaallo oo ah xaafad la jecel yahay, xaafadaha qiimaha leh ee magaalada ka mid ah Boondheere, laydinkagama sheekeynayo walaalayaal. Marka qiimaha waa macquul, 250,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa. Waana isku dhammaad macal dallaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Marka walaalayaal, haddii aad daneynaysaan lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah, waa idinka farigelinaynaa insha allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka uu gurigan haysto, gurigan dabaq ah walaalayaal wuxuu leeyahay 2 jid, sidaaba muuqaalka ka aragtaan waa 2 jidle. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ee wadada ama wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, wadda kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Guriga noocan oo kale ah marka waxaa la dhahaa 2 jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumeentiga, gurigan dukumeentigiisa waa nadiif, waxa uu leeyahay dukumeenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah. Maxamed Siyaad Barre marka lagu dhahayo waxaa loola jeedaa dukumeentiyadii hore ee 1990-kii ka hor. Dabcan xaafadan waa ay sukeysaa, waxaa qiyaasayaa in xilligii kacaanka la cabiray Boondheere waxay isugu jirtaa 2 qeyb, qeyb qadiima oo 60-kii iyo ka hor ah iyo qeyb ah 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhulkaani ama gurigaani dokumentigiisa waa nadiif, dokumenti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Nootaay aad lamid daarata ayaa lagu geynayaa si lagaaga hubiyo insha allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad eeriidan dhul ku leedihiin ama guri nala soo xiriira, fillo dabaq jiingad nuucu ahaado, sidaan oo kale ayaa idinku suuqiinaynaa. Haddii aad u baahan tihiinna sidoo kale waa idin helaynaa xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Soo dhawaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh kaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana afurataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaaladan mustaqbalka soo gelinayna insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.